شركه شرايديسي ودجيرو قبتن خلدبانا سياسيين سلاادين وخغرد يوديال اي كغا هادلين غوانكي حكومه سومااليلاند كسو سارتي اديغيداي دهب يسادكا وحان ايغو باقين حكومه ان غوانكاسي هوسو ايغتو ايغو شيغين وقتيغا كوبانا لو قبتي ان ارينتاسي لغو ودا دمهستير كرين ايغو ارينتني كهادلينا وخا تلمامين لان حي شاهدين في التلفزيون يا ساعات كان ليدين مات محان قريش عبر الى وقت ساعات روح لا اقبل كرتاس لا ما حد وحن ولينا هاي شركه وقتي اي كذا بكتان هوسود يا محان قريش ريمات كودا هلا سي قرمت كيبا كجرو قرمت كي ابارها ايا بو كو كياي واي باهيدي با تاغن واي مركا واخا ويان سومالي لان بري الى من قلبيد الى وغوي الى كونفر ايا امدي تاغن تابار با نك تاغن كا 10 دولار هي ودري كريسه ود ودريس كا شنت كو عاون كريسه ود ودريس biyihii baa lagu dhaansanaya xooliba awskii loogu soo iibinaya marka xaaladda abaareed baa gurmad ka tahay saadka in la hakiyo magaxilka kuno kale in la taabto ma yahay go'aan kana daba xukuumad soo saartay shirkaduhu way qaateen sidiisaba waray ku maatay hase yeeshay 24 saacadood gudahood saadka iyo idaabka wixii ay ka jireen kala baxaan de horta safaf dheer bay dadku galayaan Soomaaliland dhan lacagta deewo ugu dhistaa xoolaha la jooga ka badii jooga ka miiga jooga cid walba waxba ugu jira 24 saacadood lagama soo gaari karo lix bilood meelahaana de ugu yaraan umbay dadku waxaan ugu jira kala bixi karaan maanta hadaan soo maray de meelaha qaar kood safafku waxay gaareen way xad dhaafeen mana dhacayso in 24 saacadood dad loo qabto de laakiin waxaan leenahay xukuumadu wad arinkaasi haka fiirsato oo muddada ha u kordhiso amaadaba inaan talaabo damaanadana salaadintii boqorada iyo dhaqanka nahay oo ka hortagno dawladuna waa taayadii shirkaduhuna waa kuwa yagi waxay naga xumaadaan reer Soomaaliland bay ka xumaanayaan intaan horjoogo un lahayn salaadiin un lahayn boqorow un lahayn waa inta wixii ay wax ku xumaanayaan ama dawladda lagu xumaanayo anagaanu golaan wixii dadka lagu xumaanayo ama shirkadaha iyo baaximsiga lagu xumaanayaan anagaanu golaanayn waxaanu ka xunahay ilaa laas aanood ilaa seelac cidda aniga la joogtiyo cidda geel la joogtiyo inta looda la joogtiyo inta socotada waa saad waxa lagu isticmaalaa imka cid isugu socotayso oo gacanta waxba iskama siiso jeeb waxba uguma jiraan kamaanta adari jooga ee ka soo guray laas aanood saad baa wax loogu diraa saadkii ugu jira dadka iyo dahabka ortan ku jiro saxir bararku horta aqoon ahaan iyo technology ahaan baa loo taabsiyo dadka lama abuurskareen karo dadka dahala taabsiyo lagu qanco saxir bararkan iyo boobkan ka jira dadka hala taabsiyo anigu waxaan leeyahay dawada meel aan lahayn ayaan laga deeyday halka wax loogu diray saadkay waxa kala anigu raayiga ka arkaya wax la yiri boqol wixii ka hooseeya waa intii dadka masaakiinta ee shacabka ku noolay looga dirhi ayaa hadana la yiri hala joojiyo waa dad danyartii intii danyartii ayaa imikana loo soo dhigtay waxaan aanu arkayaa saadka horta waa service iyo idaab ayaan soo gaaray wiil hortii 500 kun baan ka maqalay inay ku daaqeen dadka masaakiinta ee dhibaataysan 200 horana waa maqlanay dhibaatada runtii wixii ay dadku ula tagaan amba wixii muxsininta dadka masaakiinta ay u baahan yihiin ee loola tagana waxaan ognahay inay u dhagan ugul yihiin marka in maanta la eedeeyo xaq looguma laha horta dalka dee xukuumadda ka jirta xukuumadda eedinaya horta suuqa sarifkeeda ay kantroosha laakiin uma arko inay dollarkii iyo kantroolkii inuu jiro ma arko waxaad ka garan karaysaa sicir bararka waxa ka goobay dhinaca xukuumadda aniga waa rayiga qabo ama assessmentka marka laga hadlayo sababta waxa ay dekedo marka aad eegto dekedo barbara cashuur baa lagu qaadaa dollar baa la qaadaa dawladda hoose meel kasta oo dawlad hoose ka jirto Soomaaliland dollar baa qaadaa kastamiyada kale waxa lagu qaadaa dollar cashuuraad wax badan baa dollar qaadaa ka wareejinta waxaa soo dhan dollar baa lagu qaadaa wasaaradda maaliyaddu meelo badan oo ay leedahay ayaa dollar ku qaadaa inay dadka ilaalisana mas-uuliyad baa ka saaran inay ummadda iyo baamtariga iyo hay'adaha maaragtay dalku leeyahay ilaalisana mas-uuliyad baa ka saaran
وحنا يسومالي لكو عالم شيئين وحالي استوصو وحوية تدكولين عشور تشاركده وحوية كو عشور تلقى قادم دولة دولة وعشور قادم مركا إلي دولة كو وضرنا وضعنا وحلي سويتيو يدو عنقفنا لكو تعديه أيوانا أكسن تركضوا حق بيليه ميل هوسيكا سو قادم دلكن وميل هوسيكا سو قادم هنتي دو دي بيجيليين هنتي دو دي بي باركتي وحكا قرد ديان وح بضن ورمر بدل بين الجارسيرة ده كمان تبقى فانا يوم وحوي إن مكا وحلو دولة دولة كي إذا كم مسؤوله إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا